waxay noqdeen kuwan difaaci karin aragtidooda midnimo doonka diblomaasiyinta iyo siyaasiyinta wadanka Soomaaliya marka foodo la isku daro goobaha doodaha ee siyaasiyinta Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay qayaxayaan aragtiyaha ay kala aaminsan yihiin dood dhinac ka rarnayd oo si weyn la isugu weeraray ayna ka qayb qaadanayeen wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan iyo wasiirka warfaafinta ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay daah ka rogtay Soomaaliya in aanay haynin Soomaaliland waa naga mid oo anaga xukuna wax aan ahayn oo ka duwan oo ay dadka ku qanciyaan wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland ayaa dhamaan ba su'aalihii uu weydiinayay ay ka muqurteen iyagoo isku dhinac ahaa wariyaha iyo laba nin oo kale oo doodaasi ka qayb qaadanay warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo si weyn u karbaashay dhigiisa wadanka Soomaaliya إذا عدى بي بي سيدا لان تيدا أفكا سوماليغا أيا دودو قبطي لبدا وسير اي ورفافنتا اي سوماليا اي سومالي لان دود داسي او اهيد مدلين عكار رنيت سيدا او كانين لغو سوع سمين لويرا كاسي او دودا ييدين عا سوماليا أيا دانكا سومالي لان وحاكا قيب غلاي وسير كا ورفافنتا علي محمد حسن علي مريحان كاسي او هل كاسي كو صوبان لغاي سؤالا آني كا جوابي كارين دمام با شخصيات كا دود داسي كا قيب غادني iya aragtida ay ku dhisan tahay dawladnimada gooni isutaag iyo madaxbanaaniyad ee jamhuuriyadda Soomaaliland dooda oo aan haba yaraatay ahayn mid dhexdhexaad ah sida oo kalena lawyerka lagu soo casumay wariyaha hadalka qaybinaya iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ba isku dhinac ahaayeen ayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Mustar Cali Mareexan waxa uu ka muujiyay wadcara lama filaan ah su'aalihiisiina intoodii badnayd lagama jawaabin madama oo dhinaca Soomaaliya aragtidoodu ay ku dhisan tahay midnimo oo kaliya hase yeeshay aanay faahfaahin karin xataa midnimada ay Soomaaliland ka doonayaan tan ay tahay iyo sida ay u midoobi karaan Mustar Cali Mareexan ayaa su'aalihiisa waxa ka mid ahaa dastuurka Soomaaliya ee aad samaysateen miyaanu idin la leenahay sida oo kalena waxa uu weydiiyay oo isla sid qumaati ama toos u weydiiyay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya lixdan kii laba dawladood oo kala madax bannaan sida oo kalena xuduudahoodu ay kala cayiman yihiin ma ahayn lawyerka iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa ay tusaale u soo qaadanayeen gobolka Tigray ee Itoobiya ka tirsan oo aan lahayn madax bannaani dhul ahaaneed iyo sida oo kale xuduudo cayiman weligiisna ka mid ahaa dawladda Itoobiya iyo Taiwan oo ah dawlad horumar gaadhay sida oo kalena samaysay tallaabooyin ay dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda diblomaasiyadeed ku kobcinayso hase yeeshee tan Soomaaliland taalla waa xaqiiqooyin labadaasiba ka duwan oo aan dood ahaan dhismayn isna buuxinayn maadaama oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan sida oo kalena lixdankiisii walaaltinimo ay isugu biiray siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa majar habaabinaya shacabka maadaama oo aanay hayn dood adag oo ay iskaga difaacaan diblomaasiyiinta dhinaca Soomaaliland sida oo kalena dooda idaacadda bi bi sidu qabatay laanteeda afka soomaaliga ayaa ahayd mid dhinac ka raran oo ay daadihinayaan wariye aan hadalkaasi dhexdhexaada u qaybinayn lawyer aan si dhexdhexaada u soo qaadanayn qawaaniinta caalamka iyo sida oo kale arrimaha siyaasadda iyo wasiirka warfaafinta oo isagu ka socday dawladda soomaaliya sida oo kalena dooda dhinac kaga qayb qaadanayay siyaasiyiinta iyo sida oo kale diblomaasiyiinta magaalada muqdisho ayaa waxa ay hadalkooda ku soo ururinayaan Soomaaliland ma geli karto heshiis aanan ogeyn ilaa ay anagana soo marto doodaasi oo aanay wax faahfaahin ah oo dheeraada ama se sharciyeyn ah sii samaynayn hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan ayaa qodobeeyay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qanacsan tahay ee ay u codeeyeen 97% shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiska laba geesoodka ah ee ay wada galeen dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliland iyo faa'iidada ugu jirta oo ah mid iyaga dhex taala faragelinta Soomaaliya ee qaawan ayuu wasiirku si weyn ugu talax tagay isaga oo su'aalihii uu weydiiyeyna dhammaanba aanay ka jawaabin diblomaasiyiintii macal wariyahoodu isku dhinac ahaa ee soo dhex maray idaacadda bi bi sida qaybteeda afka soomaaliga tanina waxa ay ka mid tahay sababaha horseedaya guuldarrooyinka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee ay soomaaliya martigelinayso maadaama oo aanay haynin dood buuran sida ay Soomaaliland uga mid tahay iyo xaqiiqooyinka ay dadka ku qancinayaan.